madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda warfaafinta ee maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga ah Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa goobjooga munaasabadaasi warbixintaana magaalada Baydhabo inooga soo diray. madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed xilwaano iyo wasiiro iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xaflada xarig jirka xarunta cusub ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay iyagoona ku amaanay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed talaabada horumarka leh uu qaaday iyo dhismaha cusub ee xarunta wasaaradda warfaafinta ugaas xasan cabdi maxamed wasiirka warfaafinta maamulka koonfur galbeed ayaa ka sheekeeyay dadaalka wasaaradda ay u martay dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda ay yeelatay xarigjarka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo kumad haytay wasaaradoogii muddadii 8 sano ahay dowladda koonfur galbeed soomaaliya intii aad madaxweynaha ku haytay ha shaqeeyasi hase yeeshee meelkan baan ku baxsan ka shaqeeyasi unoo dadaalan ilaahayna kaashadaana taleeda ay tusaaladaana ka dareerana wali suurtagelinay unoo guudaana waajibaadkii dowligaha ay aad assignment tagnin sidii amniga egmati inii wasiir walba oo reer koonfur galbeed soomaali ah duruf kastaba ka shaqeeyo uu dowladnimada wala ka kordhi unoo taas ku duulana wali suurtagelinay xaruntan dadaal shee dowladda koonfur galbeed soomaaliya wasiiradii ay saaxiibadii intii garabkay suurnaay ugu mahadnaqay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xariga ka jiray xaruntan cusub ee wasaaradda ayaa ku amaanay wasiirka warfaafinta iyo dadaalka dheeraadka uu ku bixiyay dhismaha xaruntan isagoona ugu baaqay wasaaradaha maamulka koonfur galbeed inay ka shaqeeyaan horumarka isla markaana ay u adeegaan bulshada wasaaradda warfaafinta runtii waliba waa lafdhabarka dowladnimadu waaye iyo wacyigelinta ummadda haddii ehelle wacyigelin iyo nay meeliyaana xaaladii ka ogaata haddii ehelle walweyn waay marka alxamdulilaah ilaahyanka maadnagaanigii kadib unu dhan telefishin iyo raadi iyo wasaaradoo bunu haysana runtii dad badan oo shaqadaas gudbi karo oo hadalka gudbiina maadnagaana wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhammaan shaqaalashe iyo qeybahii shirduun wasiirshe wasiirkageeshe agaasimayaasha dhammaantiyo waliba lahaa eedeedan baasantiin shaqooyinkiisa qabateena siinka mahadnagaana in allanta siinka kaalmaytii oo ka horeysa hay-adda dhaqaalaha gidiidii iyo kuwa fikirka isku lahaayeen eedeedanka mahadnagaana maxamed cabdiraxmaan cabdulle tv ga somali cable magaalada baydhabo